maamulka degmada Buluburta ee gobolka Hiiraan ayaa ka warbixiyay qasaare burbur oo gaaray garoonka diyaaradda ee degmadaasi kadib weerar ka dhacay gudaha degmada. Howlgallo kala duwan ay sameeyeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa Midowga Afrika ee AMISOM, kuwaas oo kuwa lagu xaqiijinayay amniga gudaha ee degmada. Axmed Mahad Nuur, gudoomiyaha degmada Buluburta, ayaa ka warbixiyay burburka gaaray qaybo ka mid ah garoonka iyo howlka weyn ee maanta lagu waday in xariga laga jaro iyo howlgallada ay sameeyeen ciidanka dowladda ee ku sugan degmadaasi. In xalay ka dhacay ashidantii magaalada Buluburta, anigoo ku hadlay magaca gudoomiyaha degmada Buluburta, waxaa xalay soo galay qoliyooyinkii Al-Shabaab oo si dhow maleysiya magaalada kusoo galay garoonkii magaalada Buluburta gudaheedana galay, kaasoo laga dhisay daar loogu talagalay inay dadku ku nastaan marka ay yimaadaan ama marka ay sugayaan ay diyaaraddu kusii sugaan, oo cusbayd oo qolada Nisa Foundation ay dhistay, taasoo gabagaba ahayd oo dhammaatay la qalabeeyey xilwadajintii iyo xalgoyntii ay ka dhinayd. Marka arrintaas ayaa xalay dhacday. Meeshii waxay ku xireen bambooyin, daartii way burburtay, laamiyadii kore wada baaba'ay, kuraastii taallay sidoo kale. Marka saakii aan ku baxnay matoor meesha yaalay oo hoostiisa ayagana ay wax geliyeen, ayaa waxaa dhacday in dadweynihii mid ka mid uu soo jiiday oo yidhaahdo matoorkan waa fiican yahay maleena oo fiiriyo. Markii la baaray garoonka oo diyaaradiina la wada sugayay, qarax baa meesha ka dhacay. Matoorka hoostiisa ku jiro culayska matoorka uu dhaliyay, qaraxii ayaa waxaa ku dhaawacmay 5 qofood, midkii soo jiiday ayaan ugu darnaa oo halis ah. Insha allahu dadaal dheeri baan sameynay. Haddana waxaan jecelnaa in xamar loo soo qaado dhaawacii markaas ku dhacay bulshada Buluburta. Dadaalkaasina ilaahay baa nagu mahad, ilaahay ku mahadsan insha allahu tacaala. Garoonkiina insha allahu hadda kadib insha allahu in la ilaaliyo oo ammaankiisa si fiican loo sugo ayaanu farnay bulshada. waad ku mahadsan tahay daawashadaada. inaad nagu soo biirto wax lacaga kaaga ma baxayso, keliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto boggeena Facebook ama aad subscribe dhahdo channelkeena YouTube adigoo bartilmaameedsanaya City Somali TV and Radio. La jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga ka hadlaya.